لكن وحسيها بسمية مقاردة بحرطة قبل كتنير قبل وضي ولله النظافة قبل كتنير تاسي بوايا استيسي مالين تخميس داد دولة دهوسين دقمة برعو ولله وساكا ودهان بكبلا وضي دقمين كتل دواني قبل كتنير ما يركحيان كان دقمة برعو وقيمك ولله سي دقمة الشيخ بشير قبل كتنير كبلا وي النظافة يسدو كليس كدو برهد كشقالها سي waxaan weheliyay agaasimo waxa jira kala duwan ee degmada Sheekh Bashir oo horeynti uu halkaasii ayuu kala duwan uu qaybiyay maayir ku xigeenka degmada Burco Sultan nooc agab kan iyo aha mid ay kaga qayb qaadanay nadaafadda isla markaana ku soo celinayaan bilicda magaalada Burco iyadoo ay maanta khamiista uu astaysay dawladda hoose ee degmada Burco inay nadaafadda ay gaar u noqoto maalinta mas-uuliyiinta dawladda hoose ee degmada Burco oo kaashanaya dadweynaha kala duwan ee degmada ayaa saaka heerti hore u bilaabay inay qayb ka noqdaan ololaha nadaafadda isla markaana ay ku dhiirigeliyaan dadkaasi inay sida si iska wax u qabsan isugu soo baxaan isla markaana ay diifiyaan goobaha kala duwan ee ka kooban tahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Jibe ololaha ayaa qayb ka noqonaya qorshe ay dawladda hoose doonayso inay ku soo celiso bilicda magaalada Burco isla markaana ay ugu magacdartay Burco nadiif ah iyo sidoo kale Burco cagaaran waana markii labaad ee ay ka bilowdo olole noocan ahi magaalada Burco ee xarunta gobolka Jibeer isla markaana ay bilowdo maamulka dawladda hoose ee degmada Burco balse waxa xusid mudan in maamulkan cusub ee hadda la wareegay golaha deegaanka ee degmada Burco ay isla markiiba ku bilaabeen iska wax u qabsay sidoo kale dhiirigelinta dadweynaha maadaama ay qayb ka tahay qashinka in la iska fogeeyo waafi app application casri ah oo ka qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida SAN, SAHL, FC Plus, xawaalad tag, bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid waafi waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida waafi app kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka waafi isku xiraha qaran joogta iyo qurbo joogta.